ما مشركين با مسا مسلمين مشركين ما عمر لا واتو عليا ما مشركين با مسا مسلمين جلال كسو دوادا يوتيوب كان تو شو برامج كان مانتا وحنا كسو قادن حارقا وذاتك وهابيكا مصطفى علي عانود اي وليبا سي دي تي سي ياه كدنبايه او مر ولب او وذاتك وهابيكا لا سو ار سي دايه سو كان برامج كو ايغن هيا شيء ام كو هرمرنا نيكي كان وذاتك وهابيكا مصطفى علي عانود وكرمنا سان وحا دور جير غاريسي مسلمين تا اهل السنه والجماعه waxaa ku tilmaamay mushrikiin laakiin markii ugu dambeysay waxa laga raacay markii uu weeraray mucaashiqiinta kubada cagta waa ku ciyaara dadka xiseeyay iyo kuwa daawada intaba ay waxa ku tilmaamay in gaalay yihiin dabadeedna dawladda ayaa soo qabtay ninka kan oo wal xiray inta aan faahfaahin kale ugu gudbin bal aan idin xasuusiyo isaga oo gaaraysiinaya mucaashiqiinta kubada cagta waa ku ciyaara xiseeyay iyo daawada waxa ku tilmaamay in gaalo kaafirinayeen isaga oo sidaa aan idin xasuusiyo هداد مان يونايتد رجعشاي كافر مان يونايتد رجع البات هداد ليفربول جعشاي كافر ليفربول وما قلت سجاليا وحقو يري هداد مان يونايتد اما ليفربول اما كوحا عاد حيسيس وكوبا داكتا انتبا كافر ايا تابرامش كاس بير وحقو كتل مامي إلي قاريين دادك عيارا كوحا حيسيا معاشقين داوضا ياشا قد احان مركي انتا او قاني والله يحرقني كان وذاتك او هابيقا تبدين دور دالة ورقلي والله السوق بتاي او مقرم نساية سؤاله ايا الويدي هيا شيء مرق اوه رسي او مسلمين تا الصومالية قايبا كميد او قاري سيابا مايا هورا اي وح او قاري سي مسلمين تا اهل السنة والجماعة soo oo magaran sagaalasiin ay u masajid dhex fadhiya oo waliba dadkii bulshada u yeerinahay oo la maxayeen ma kale waa mushrikiin leh deeso xulid afkooda ku aabudeen ilaahay geerkii ma mushrikiin baa masa muslimiin mushrikiin ma amar la wad ku celiya ma mushrikiin baa masa muslimiin mushrikiin allah yuizak hum mushrikuun wa hanad'uuhum ma hanu yeerina ila islaam wa tawhid waa maqlaysa waxa uu leeyahay dhulhum islaam iyo tawxiid ayuu leeyahay waa ugu yeerina in islaam muqdaan islaam markaana tawxiid kama abduhaw weey dabcan tawxiid kale waa istaan ee sunna wal jamaa'ah islaam weey magramsa marka wadaadka halka ay la martay dhowr jeer ayuu gaaray si muslimiinta ahlu sunna wal jamaa'ah laakiin imanka waxa uu ka hadlay kubada cagta oo aad ogtahay dad fara badan oo aad u fara badan inay ciyaaraan xiseeyaan daawadaan magaranaysay marka mucaashiqiintii kubada cagta markii uu galay weerar ayay magaranaysay kaga jawaabeen wadaadka gaalaysiiyay oo magaranaysay waa la qabtay dawladda ayay ka codsadeen in la soo qabto wadaadka maadaama uu galay barnaamij weyn oo ayse ahayn mar rabo in isku hadlo magaranaysay uu isku qaldahay ahlu sunna wal jamaa'a oo magaranaysay galaan galka dawladda ay ku leeyahay laakiin kubada cagta iyo arrimaha marka laga hadlayo ويس مفهنسيسنا ما لقى سوكرا والله خبتي حمر ايا لقى توري حبسي ايا لوهي لكن ساعدة قدوه تبال السودة ايني كبداتك وهابي قاي عامل ليه يا سودة يا سودة نيسا دبعا نيكا كان وحالات الشي وسودة وكدب بي سودة نيسا عبدالله على عانو جنرال وي ايدا مدى دولة دفتر على كاترسن اهانا ابان دولي وري ايدا مدى وانيكا عركيسان دبعا نيكا كان ايا سودة tirada shan jeer baa la qabtay iminka waxa la qabtay wadaadka wahaabiga maalinimada 28-22 bisha agoosto ayaa la qabtay oo la xiray isla maalinimada ayaa la soo daayay wadaadka waxa soo daayay walaalkii abdullahi xanood way wada dhashay oo isku hooyay isku qabtay aanu dhageysano abdullahi cali xanood oo magaranaysay ciidamada hor fadhiga isla markaana u qudbeenahay sheegay in ay la dagaalamaan argagixiso dhanka kale wuxuu ka walaaqahaya oo uu gacan siinahaya argagixiye isaga la dhashay ee ummadda Soomaaliyeed gaalaysiinahay ee shabaabka aan waxba dhaabin dabcan shabaabna waa aan marka hore ka hormarno walaalkii oo hadlahay ciidamada la hadlahay aan dhageysan xulli kooxo yar yar oo qarankeenii iyo shacabkeenii iyo dalkeenii inay dulleystaan raba oo niman shisheeye u adeegaya oo diinteena been ka sheegaya oo khaa'imiin ho zalimiina oo ilaahay ayaga hadda dhexdooda tafarruq iyo salaaf dhigay yaa raba inay anaga calankeena dumiyaan oo calankana la soo baxaan luqadeena Soomaaliga iyo dhaqankeena baabiyaan magaceena Soomaaliyeedna baabiyaan waxa kale waxa uu leeyahay wax ay rabaan in dhaqankeena iyo magaranaysa calankeena Soomaaliyeed wax lama ay baabiyaan waxa uu ka hadlay waa shabaab waxaanu xusid mudan marnaba magaranaysa waxa weey macaarif dhahay kooxo yar yar ayuu leeyahay maqlaysa fiir kooxo yar yar
شاب أوران ما هي وكور وريد هي نيكا كورال كيس أسيغا سود هي واتركا شانجير أيو سود هي انتا لقو قبطي دنبيو بسيغ أقولو لي أما أرقاك حان نغطو أما غالسين حان نغطو ميدا أقود نبيسي غالسين تا إداد كوبا داعك رتاقا وغالو كتر ماوي مسلمين تتراد بغن إيه صومالي دور رم أود مسلمين أهل السنة والجماعة وضع أهل غالو مشركين أيو كتر ماوي أما غالي اسمركو بسايتنا دكان لهي ninka marka walaalkiisa saaxiib dhow jisoo dahay marka waxa garab ka taafir arag xisada sida isku maran tahay oo isku dhex jirto jaaliyaan sida musibada musaf cala aanood aan gadaal u laabano walaalkan argaysta musaf cala aanood masajidku yaal calashi biyaha oo dabaqin kale yiraado ayuu ka jeediyaa qudbad qabiilkiisu waa nin marxaan ah waa reer dal wuxuu la dhashay general abdullah al aanood abaanduni hore ee ciidamada ninka kan marka sabdiyada la xiray wala soo daayay hadii aan taariikhda si gaar ah u laabano ninka kan shabaab uu ahaajiray uu la shaqeyn jiray kooxdan ayuu hoggaamin jiray mustafa cali aanood wadaadka argagaysada oo la yiraahdo qaalid bin waliid oo katiba dhan oo isku xiran oo argagaysa ayuu hoggaaminayay magaalada kismaayo ayay magaraasa hooshiisu ay ejo berigi uu magaalada kismaayo joogay qabuuro fara badan ayuu faagay isla markaana uu ka soo saaray dadka culimada ay ku asnaa isaga oo sheegay waa la barakeystaa iyo waxaas ayuu ku doodahay dabcan waad ogtihiin oo habiido dhan waa argagayso kii ugu sii liitay oo ugu darnaa weeyey oo masaajid iminka khudbeynaa marka ninka kan waa la soo qabtay saacado gudaheed ayaa la sii daayay inta ceelash biya laga keeno oo xamar la keeno inta la soo waday laba su-aal un baa la weydiiyey oo ku saabsan kubadda cagta maxaad u gaalaysis waxaana xusiis mudan in marka taageerayaasha kubadda cagtu ay ka magaranaysaa galaangal badan yihiin ahlu sunna waljamaaca oo ay dhowr jeer gaalaysiiy oo aan ka jawaabin kana falcelin isla markaana dowladda aan ku wargelin oo aan dhihin naga qabta ninka ha yeeshee markii uu ka hadlay kubadda cagta dadka taageersan kubadda cagta ee mucaashiqiinta kubadda cagtu si weyn bay arrinta uga jawaabeen ma ogolaanayno ayay yidhaahdeen in la gaalaysiiyo wadaadkaana waa in la soo qabtaa isla markaana la tusaa waxa uu ka hadlay in garanaysa uu xabsi ku muda kacay wadaadka wahaabiga waa musiibo masaajid ayuuna khudbad ka jeedin dabcu ogtihiin wahaabiyadu dhamma khatar ku ah bulshada soomaaliyeed oo ay tahaba in laga xiro masaajidada meelaha wax ka sheegahayaan laga aamusiyo maadaama ay yihiin khawaarij aan ilaahay ka yaabahayn oo magaraas ummadda soomaaliyeed gaalaysiinaysa laakiin wuxuu awood u helay inuu masaajid soo dhex fadhiisto isla markaana dadkii soomaaliyeed ee tirada badnaa ahlu sunna waljamaaca uu ka gaalaysiiyo oo maqlaysa waxa uu leeyahay waa mushrikiin masaajidka laga dhex leeyahay garanaysa jaalayaal xariga mustafa cali aanood ayaanu barnaamijkan si kooban ugu eegaynay oo la xiray maalinimadii 28 agoosto isla maalinimadii ayaa la soo daayay walaalkii ayaa jeneraal ah oo ciidamada ka tirsan abaanduuri hore ciidamada weeye cabdulla cali aanood oo asaga la dhashay ayaa soo daayay garanaysa marka argagixiso khatar ah weeye isla markaana khudbad ka soo jeedinahayay oo hor fadhiya ummadda soomaaliyeed masaajid ka khudbeynahay oo ay ahayd in bulshada laga qabto laakiin laga gaabiyey khatar weyn ayaana halkaa ka soo socoto jaalayaal waxaan rajaynayaa dowladda federaalk ee soomaaliya in deergaraadka dadka garashada lihi wadaadka in masaajidka laga qabto laga fogeeyo xabsi lagu xiro haddii xataa uu magaalada jooga hayna aan loo ogolaanin marnaba inuu masaajid ka soo hadlo wadaadka iyo kuwa la midka ee argagixisada ah dabcan waxaanu ognahay guud ahaan wahaabiyo dhamma argagixisa yihiin oo ay alqaacida iyo isis iyo daalibaan iyo shabaab iyo boko haram waxaad arkaysa o dhamma inay wahaabi yihiin wahaabiguna uu khatartiisa badan yahay oo magaraasa balaayogun uu bulshada u horseedahayo wixii sacuudiga soo falkiyey oo magaraasa haddana siyaasadeed dagaalahaa oo galbeedka oo marka horena soviyetka lagula dagaalamay afghanistan oo garanaysa wahaabiyadu waxay tahay jaalayaal in badan ayaa barnaamijyo ka samaynay khatarta ay leedahay ummadda soomaaliyeed mar kale ayaan uga degaynaa wadaadada masaajidada iyo bulshada in laga fogeeyo axmed toyo weeye oo si kooban uga hadlayay wadaadka wahaabiga mustafa cali aanood oo la xiray isla markaana la sii daayay sideyntiisuna waalkii uu joogo oo mar walba la soo daynahayo khatarta soo socotahayna aad bay u badanta waana ka digaynaa jaalayaal axmed toyo weeye intaan duba kulmi doono waxaan leeyahay sida ay nabadgeliyo saaxiibayaal.